marka waraaqii markii shalay la dhameystiray waxa loo gudbiyay federaal waraaqii iyaga ay hayeen iyo cadeymihii dhamaan ee koobigooda waxay yaalaan maxkamadda goolka faafan bay taala waxa loo gudbiyay federaal marka federaalka waxii leeyahay marka saxiix u dambeeyo ee qofka maxkamadda maxkamadda iyaga iskale marka day iyaga matala ay soo ogolaadaan dhaaninka waa lagu fulinaya siyaasada lagu fulin laakiin waxay u badan tahay arin siyaasadeysan in ay tahay arintan iyada ah salaamu alayhi wa alaykum idilahan tiin bay xiyaarta hawada nagala xiriiday meel kasta oo dunida ka joogta waa markale iyo xubinta nifaaqidaada waxana daawadayaan barnaamij kana wixii sabadan aan ku qaaday adigii doonaa guud ahaan ba dalkaasi Ethiopia xilli ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed uu boqolay dalkaasi Mareykanka isagoo la gudoonsiiyay bilada Afrika ugu qaalisan ambaba dhanka hoggaaminta ee qaarada Afrika lagu gudoonsiiyay dalkaasi waxa kaloo daawadayaal barnaamijkeena diirada ku saari doonaa deegaanka Soomaalida ayaa laga soo tabinaya dhanka maciishada oo laba jibaarantay 27 ee ugu dambeeyay iyadoo xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga iyo dawladda deegaanka Soomaalida aysan wax shuquraan baba wax ka qabasho aysan ku lahayn dhanka kale waxa kaloo ayadana aan barnaamijkeena diirada ku saari doonaa maalintii shalay waxa diltoogasha maxkamadda sare ee gobolka Faafan ay ku xukuntay Allaha u naxristay gabadhii juwariya subci sininkii dilay oo ah qoomiyadda Xabashida qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaan daawad yar barnaamijkeena ku qada dhigi doona waxana barnaamijkeena la falanqeyn doona saaxiibkay bidhaan oo inta badan ka faalooda arrimaha geeska Afrika gaar ahaan dalkaasi Ethiopia qodobkan ugu muhiimsan maanta waa wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed haye Abiy Ahmed waxaa loo aqoonsaday inuu yahay hoggaamiyaha ugu wanaagsan Afrika haye Galbeedku sidoo markii adiga dan tooda aad fuliso ama aad matala ka aqbasho ergaas ku geeynayaan haye laakiin markii dantooda aad khilaafto waxaan noqonaysaa wax aan jirin waxba aheyn oo lagu baabeynaya waa garta 2020kii September markii Abiy Ahmed uu dagaalka uu la galay TPLF ka hor 2018kii waxa la siiyay bilad Nobel Peace Prize yaa la siiyay dalkaasi Norway ha biladaasi waxa loo siiyay wuxuu ma taqanay guul ka soo hoyay dagaal ilaa 30 sano ku dhawaad ka socday xuduuda ee Panama ay u dhaxeeyo waxa dawladan Eritrea iyo Ethiopia iyo nabadgelyo keenay taa daraadeed marka waxa uu aqoonsaday inuu yahay hoggaamiye u qalmo ee nabadeynta Afrika markii dagaalkii September uu galayna waa laga cishaday oo qeylaha bilaabatay marka oo la yiri ninkan matana uma qalmo in la siiyo biladaasi maadaama hadii uu dagaal ka bilaabay gudaha dalkiisa qeyri badan baa matqana lagu waday dhibaato loo geystay wax badan baa jira jiray dhaqaalaha wadanka matqana ayaa sicir barar ka dhacay doorka laga la baxay musuqa wadanka ayaa ku batay jabhada matqana laga abuuray dhibaato fara badan la soo koobi karin yaa ka dhacay hadda abi markii intu tanaazul uu sameeyay ma kan ka adkaaday oo meel iska saaray laakiin nabadgelyadii iyo wixii matqana asan sida uu rabay uu yeelay iyaga reer galbeedkana uu hadda uu yiri waxa doontaan waa idii ogolahay nimankan iga soo afjara idinkana ma taqanay balkaalaya hadii abi uu dabcay markii dhibaato badan ay ku hayeen uu dabcay reer galbeedkii markaa wax iyaga rabeen hadda way samaysanayaan taa marka waxay keentay in Mareykanka uu hadda gudoonsiinayo ama gudoonsiyeyba muxuu ahaa hoggaamiyaha ugu wanaagsan Afrika waa bilad qaali ugu maamulka wanaagsan qaarada Afrika marka la fiiriyo hoggaamiyaal badan oo ka wanaagsanaa yaa jiray oo Afrika wax badan ka soo qabtay laakiin looma jeedo meel baa u cad oo gooni siyaasad wey abi wuxuu aaday dalka Mareykanka wuxuu ka qayb galayaa shirka Afrika iyo Mareykanka dhexmarayo oo ma taqanaa mar walba uu dhaca shirkaasi uu ka qayb galayaa shirka horti fara badan Afrika iyo Mareykanka shir baa jira Afrika iyo waxaa jira ma taqanaa China Afrika iyo Turkiga waabaysan Afrika oo wadan nimco taalo marka quwadahaas waaweyn yaa ku nool laba mar walba marka China wakii wadaa dadka ku casuumay wadankiisa geey hadal ma taqanay Mareykanka ninka saydantiisa goonida iyo fushanaya marka abi shirka soo ka qayb galayo yaa biladaasi yaa hadda lagu sharfay marka soo noqonay kulli wuxuu noqonay wadanki in nabadgelyo iyo xasilooni fara badan in laga dareemay ma taqanay ma laga yaabaa badana in dhaqaalaha faraha badnaa ee wadamada Western ku ama wadamadaasi Europe Mareykanka Canada ay siin jireen ee ay ku kaabi jireen dhaqaalaha dalkaasi Ethiopia lagana goostay ilaa iyo hadda laba sanaba way ka go'an tahay ma laga yaabaa hadda in dhaqaalaha dib loogu furo dalkaasi Ethiopia wuxuu dhan wala furi haye waliba lacagta uu horeeyso waa lacagti ciidanka ee uu bixin jiray dawladda Ingiriiska ee ku kaabi jirtay waa la bixinaya iyo waliba xataa lacagtaas waxa ka daran labadii sano xataa aan la siinin dib waa lagu daray
walaagu kaabaya diba lagu kaabi marka dollar badan ma wada wada soo gari doona central bankiga ya iman doono lacagti birta ayada ma taana in wax badan iska bedelo iyo badan tahay lacagta birta laba caqabad hadda way haysataa in la bedelo waxa u badan tahay oo lacagta ma taqnaay meel badan bay ma taana iyay gashay dad baa ma taqnaaya waxa bil xataa inay beene in samayaan oo ay ma taana la faafi marka waa in lacagta ama tii hore لسوء علي أما طوك على هذا مثلاً هرلي إلا سمايو أما مدن إياه ده مثلاً أنا إنتي الحرية سنتر بنكية المحاها اللحني بمركة لعادة مركز صور لجريجو ودرقة قد أوي راضو وحطي هذا بدن يسو لكن مركز صور سنتر بنكية لعاد بن قصب بحضو ومركز صور مثلاً سعر بركة وإكا وتجيو ما كواتك هدي دولار وصقرة يتوب يلد دولار قف كل أمي أوغانجرين سنتر بنكية بس يا مامور يشري حوالها إيه بس هي سنتري قف كلام مثلاً لوم أوغلين ساس هدي مثلاً هذا الوسوع اللي يصير هنجرين وحبا ما سكبت دوتون أبينا عدا مثلاً هاي قامب بدن بهذا أوف السن نقال بدن مثلاً وسوع بدن وادي عاد بدن ما هالسنة هاي دا ودي على ولي وحام برتين كده شر برنامج كني دنك يدعان كهدي عن قادنو بدن ومالن تشتري وحال الحكومة نكيد دلي قبل اللي هو مجا عبد جري جوري يسوع إسأله من حارستي وهاي تحل بعند كنا مد هاي تقول هذا حزب جا إي بي بي oo laftigiisu waa la buuxiyay oo shirki dhawaan hawaas ka dhacay ayaa lagu buuxiyay marka ninkaas ma laga yaabaa dilkiisa in lagu fuliyo mise waa dil siyaasadeysan in kasoo dadku badinaya niyo horta qodobkaas qodob aad u xiisa badan weeye diban u yar dhigan waxaan ka horaysiinaya dhanka sicir bararka iyo mataqaana deegaanka dhibaatooyinka ka jirta dhibaatooyinka ka jirta waxa weeye in wasaaradda ganacsiga shaqadeed mataqaana isla qabsanaynin wasaaradda ganacsiga waxa lagu talagalay in mataqaana dhamaan ila meen ka soo bilaaw degme ila qabale in mataqaana ka shaqeyso iyo lagu talagalay oo wax walba mataqaana ay maamulaan wax walba ganacsiga la soo ganacsiga maamulaan hada waxa soo batay nimankii jibriga inay sameeyaan xoolahi noolaha in mataqaana ay ka qaadanayaan oo intee mataqaana ka haystaan ay sii iibinayaan oo mooyali meel mataqaana ay geenayaan iyagoo ilayeen xoolahan waa xoolo mataqaana lagu talagalay in laga ganacsado waa kontraband ilayeen hadii kontraband dharka iyo skorti waxaas hore u ogeeyay iyo waxyaabaha kale dadka ay wateen tan ma lagu daray dadka deegaankana waxa ay ku degayeen waa xoolo hadii xoolaha laga galana meesha dhibaato taagan waa la soo baabi marka jibril waxa ugu dambeeyay deegaanka hor geli doonaan say ila tahay taar waxa loo baahan wasaaradda ganacsiga inay talaabo ay ka qaado arrimahaas ma taana soo baxayo hadda wax kaga sii daran dadka deegaanka talaftooda uma naxayaan waxa dadkooda maatida qofkan miskiinka ma taqaan dheekada bisha dhanba in $20 in soo gasho ama $30 yuu qofkii ganacsadaha wuxuu sameynayaa marka beecsharada inta asagu u doono yuu iibinayaa kiilada sokorta heedba dhici karta ma taqaan inuu marka u yar tahay oo kumbir ama ka badanba inuu iibiyo yaa laga yaabaa dhinac aqul gal ma ah ma fahmaysa marka dhibaato xoogan baa meesha ay ma taqaan ka taagan ganacsada laftooda waa inay u diirnaxaan dadkooda iyaga waxay doonaan way gadi karaan haa iga iskale laakiin in dadkan ma taqaan ay faa'iidana ay raadiyaan dadkooda mataa u naxaan yaa ma taqaan ay wanaagsan anoo soo noqono ninkii etoobiyaanka ah xabashigii gabadha ma taqaan ay juweeriya diray ilaahu naxariista gabadhaasi walaasheed ayaa subaxii ma taqaan dhaawac xun u geystay horta maxkamadda yaa shalay goolka faafan maxkamadda sare yaa shalay xukuntay waxayna ku fulisay dil toogasho ah iyo ma taqaan ay ku xukuntay maxkamaddu waxay keentay cadeymo maqal iyo muuqaal iyo qirasho isaga uu qiranayo inuu ka soo diray gabadha hadda juweeriya oo kale marka ugu dhaawacay uu ka tegay dadka la soo laayay uu ku soo noqday marka uu dhamaystiray iyadoo dhaawac isaga sheegayaba oo qiraarka waa la hayaa marka waraaqihii markii shalay la dhamaystiray waxaa loo gudbiyay federaal waraaqihii iyaga ay hayeen iyo cadeymihii dhammaan ee koobi wadan waxay yaalaan maxkamadda goolka faafan bay taallaa waxaa loo gudbiyay federaal marka federaalka waxay leeyihiin marka saxiixa u dambeeyo qofka maxkamadda iyaga iskale marka hadday iyaga matana ay soo ogolaadaan dhaa ninka waa lagu fulinaya siyaasaa lagu fulin laakiin waxay u badan tahay arrin siyaasadeysan in ay tahay arrintan iyada haddii laakiin lagu fuliyo dee siyaasadu way dhammaan oo suurtagal maaha haddii laakiin ay noqoto ninkii waa soo qabanay waa xukunay dil toogashaana lagu fulinayaa haddii halkaa lagaga dhammaado arrinta suurtagal maaha oo intay maxkamadda federaalka intay qabsato ee buugta xagiska dhigato muxuu cadeymihi laga aamusaba arrin kalaa soo baxaysa oo ah in maxkamadda federaalka ay saxiixi doonto markay saxiixdana la dhihi doono halkana lagu toogan doono iyo adsale soo gudbiya kadibna xabsi intii lageyay markii laiska sii doyn doono taasay dadku u badinayaan
تعلفت ما خطأ ما نعكرته ما رد المحكمة فرعك الصوت لما يسوع عسكري ياس أما قف كاس مش روح حكومي والودري أو سوق قاضي مش كان محكمة ما رح يلا يلا حيلة صحيح عص قدام بينك دلك هو جيستي دلته وشو مع سلام لكن أنت ناقة أنت ودلينا صورة قلبها وأنك ياس إن لقي هلوي ما كحتى لتوجنا يوم مقال إن هلوي قالوا قال إنك رضفك ودري هلدو ده وين إيه جوبجوك هذا لكن صورة قلبها ما تغنى إن قد بسرع إن لا سميو وح معقول قلبها aadi aad iyo mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa bidaan oo inta badan ka falan qooda arrimaha geeska afrika gaar ahaan dalkaasi ethiopia daawadayaal barnaamijkeena falqaynta oo aad u xiiso badan inta ayaan ku soo gabagabeynayna intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah waxaan kaga tagaynaa sidaa iyo